صبع وارمشه هم صنعني او هدي عري اوبر مني صدق هذا حبر اول بان نقص كيسه حبر اول ها اوبر مت وهاي ارغان اي او جايان رد ما يو جايان رد دغالما ما جايان مدركين اري بي جايين اري اري وهاي اري راش مي قاعد مركا يدكو حليدين انو رق مسعونه ما ربنا رق مسعونه ما هي نبا ليدين الا مسبا ماشي كوناي هذه دورا هذه دوري وارموض وارفعني مص مصبا ولا غاتني واحد ماشي ما عرفتي la socono iyo de laba saacadood gudaheedba hubkii iyo wixii oo dhan waa la wareego waa maxaabiis baa lagu leeyahay imika ina jabuutaawi iyo waxaan dhageysanay oo dhahay waa habar jacal oo in yar nasuga intaan xabsiga ka dhisanayo nasuga hadeeg halkay marayaan bal eeg inaad marka arrintaa maxaa u haysa arrintaa ma waxa aragtaa adigu in dadkan ay maxaabiisaan isu soo dhiibayaan oo rabaan baa in maxaabiis laga dhigto marka dagaalkay galaan saas aad u aragtaa miya dagaal hadda maasha gaad ku dilataa xitaa rag rag dagaalamay waxba loo geeyaa SSC hilibka iyo caanaha iyo Coca-Cola iyo magaranay saaqadku waa la daba yaacayaa halkan yaa la daba yaacayaa qadan qaran oo ma aragtay kala kaba daayir cala soo ka soo caaro daayir cala soo soo dhiibo ciidanka ciidanka la daba socoteen samarro habla hadda habla hadda gabadha soo gabadha sharaf leh inaga daa sida maana ima iyo waxa wada daayir cala soo yanaa kaba iyo waxuu soo direen arkay mooto ma yahay balay digada sax way yahay waa maasan tahay soo dhawaada sin doora rawoosh tan oo sin doora waa kan waan ku dabeysin doora way waxa sin doora liba xawdniga ugu qorantay soo dhaw gudiga hortiyo sadarad dibaato ay alu waxa ka socda SSC qaato wax ka socda gaar ahaan gobolka caymax ka socda bagrasi ay waan gaad odi horti ee garaaj soo yaa siyaasada bartiya siyaasada baash liirada turubka barta oo ciyaara waxa sabaysan warad holba musabbiix meel mar fadh ka waraaqay mooyt meel mar meel buu khasiraadanay moogti hadda wuxuu buu khasiraatay buu dharkay buu khasiraatay buu ay waan gaad iyo meesha la yiraahdo gobolka Tobler ciise muuse wuxuu isku dareeray marka la yiraahdo yabar jaro oo maanta isku leeyahay waarna sax eg sandalad bal sandalad ina sandalad ba tira saaf tiray hawshi cilaf weyn oo barqaati laga yahay waa garsi oo labi toos saro sabaal la saaf tir weydi oo kumar saagu mareegaasan isma ogti usaga saaf tiray sadaad degar xajis waxay degantahay in la iyo Ethiopia salkeeda ogaaday mid dhexday degayeen moqti ilaa degax buur aan wax yeelay xuduud kala wada 100 km saw daas daaro saw dhex yeelay moqti ee daaroodna nimanka gar xajis ku awar ka qaataan nimankaas qabtaan anoo daan daaroodna war baantana cil dagaal la shaya gar xajis weyn oo iba jiray oo sandaladeeda ah oo naqaba jiray ee weyn oo qabsana waa qabso jiray marka siyaasadii kursiga waa raftaan dadki tolkiinina darisni rubaanta lagu diray ee harti lagu diray ina jiro xidha argis fadhiyo musabiic ku diray moqti waxa sabaysan adag gudde iyo gudina gar xajis dulbahanta way qabsoomayaan boqol ko boqol way qabsoomina anagu waa gartay idu ku ninka musabiic cadaabada ku dila waxa sabaysan gar xajis u taga habar jacal u taga waxa ku tiraada habar jacalay buurta gacliba xal lagu badbaaday sidii jisir way qabsoomay way maqan tolkiiga timoqti anaga maanta noo qabsooma nimanka dariska tinas dhar way waa maasantay talada waan fahmay waa maasantahay sax soo koob markaa soo koob rag badan markaa ay waa garad sax